kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal sharaf leh halkaan ugu naga daawanaysaan waa Universal TV waa markale ibraahimshkii todobaadlaha ee alaab todobaadkiiba habeenimo walba sabti aad uga barateen inaan hawadeedii soo marsiino sidaan idin ballan qaadaba todobaadkii tagay waxaan u caaw ibraahimshka diirada ku saari doonaa kalin intee leeg ayay muhiim ayay bulshadu ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la baro maadooyinka wadaninimada ama qabyaalada in laga xumaatadeeda dadka laga wacyigeliyo caaw waxaan diirada aad ugu saari doonaa barnaamijkan waxaa alaalayda DM Maxamed Saciid balse intaan Maxamed Saciid u gudbin waxa barnaamijkan noo fududeysay shirkadda Hillsource. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh sida aad iftaax u hore in kugu sheegaba waa barnaamijkeena barbaarta show aad nooga barateen haba walba sabtiya haddaba kuwaas waxay ahaayeen shirkaddii Hillsource oo iyadu barnaamijka fududeysay balse markaana aanu ku soo dhaweeyo martida qaaska iyo waliba mowduucna barnaamijka sida aad iftaax hore u sheegay oo aan kaga hadleyno qabyaalada iyo wadaninimada ma ay noqon karaan kuwa lagu barto manaahijta dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo waliba heerarka jaamacadeed ee dugsiyada Soomaaliya iyo heerarka kale gudisan waxbarashada balse dhinacyadaas intaana fiirin waxaan jecelahay barnaamijka inaan ku soo dhaweeyo martida qaaska caaw barnaamijkeena waa Cabdiraxmaan Xuseen Faarax oo ku magac dheer Sheekh Xadro oo isagu caaw barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan waxaan jecelahay marka koowaad inaan ku bilaabo mowduuca markii la yiraahdo qabyaalada iyo wadaninimada ma lagu dari karaa manaahijta Soomaaliya ama heerarka waxbarashada waxaan rabnaa inaan fiirino qabyaalada xumaanteeda iyo wanaageeda haddaba wanaag leedahay oo dadku isku qaldan qabyaal iyo qabyaalad iyo marka ay timaado wadaninimada marka sorow alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam haqiqatan wa barnaamij aad muhiim u ah aadna moodid inuu ka Soomaali ahaan aad noogu qaabaysan yahay adaan kala qaado qabiilka iyo qabyaalada dhinaca iyo wadaninimada waxaan dhihi karnaa dad badan way isku qaldan saa sheegtaa qabiilka iyo qabyaalada ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku sheegay inuu dhahay inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila annaga aadan ka dhignay ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahay qabiilyaalo iyo shacabyaal sababtuna waxay ahayd alla raacsi subxaanahu wa tacaala litacaarafu inaad isku aqoonsataan in laysku aqoonsado maanta way dhaafto in laysku dilay gaartay laysku caayo laysku ceebeeyo dadka lagu kala liido taasna diinta uguma tala garanin nabi wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam laa fadla lilcarabiyin calaa acjamiyin qofka carabka ahi cajamiga qof cajami waxa laga carabka soo hala kama fadli badna midka cajamiga ahna carab kama fadli badna midka kamadow kama fadli badna kamadow kacad kama fadli badna ilaa bitaqwallah alla ka cabsi maahane qofku wuxuu uga fiican yahay intuu alla ka cabsi badan yahay hadduu qofku alla ka cabsi kaaga badiyo waa ka fiican yahay haddii karaato kama fiicna nabi sallallahu alayhi wasallam annaasu min aadama wa aadama min turaab dadka waxaa laga abuuray ka yimaadeen nabiyullaahi aadam calayhi salaam aadamna ciidaa laga abuuray marka waxa la is dheer yahay oo la isugu faaray meesha maba yaallaanba taas marka waa sinaashaha iyo qabiilka sida loogu talagalay iyo sida uu ku socdo haddaan marka dhicafkayna qabiilka inay tahay waxaa jira wax la yihaha qabyaalad oo dadku ay ku khaldaan qabyaaladu waa dhinaciisa xun in loo isticmaalo oo aad dadka ay isugu faaraan oo qofku dhaho anuu reer baa lafta geera balaa ka dhashay reer hebel annaga gabdhihina ma geeyaan reer hebel annaga xagga ka ah nabi xulay sallallahu alayhi wasallam xadiis macnihiisu ahaa dadku way ka tegi doonaan qabiilka ay ku faanayaan hadday ka tegi waayaanna ilaahay agtiisa way ka liidanayaan baarka loo yaqaana doorshaaq al xaal walwaal macnaha dad liilitay noqonayaan sharciyana qof meesha alla dhigay subxaanahu watacaala hadduu shay ka wareejiyo wuxuu ku dhacayaa ilaahay carayay subxaanahu watacaala kamaan galnay nabi xulay sallallahu alayhi wasallam nagama mid ahaa qofka u yeerta qabyaalada dadka ugu waca laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin qofka dadka casabiyad iyo reer hebelow iyo soo baxa dhahaa nagama mid ma aha sidoo kale nabi sallallahu alayhi wasallam laysa mina man qaatala calaa casabiyatin qofka u dagaalama qabyaaladna nagama mid ma aha ha oo intuu qabyaalada u dagaalama dadka ku kacasha oo wax ku dilo wax ku dhaca naga mid ma aha nabi sallallahu alayhi wasallam sidoo kale laysa mina man maata calaa casabiyatin qofka ku dhinta qabyaaladna naga mid ma aha waxa laga wada macnaha muslim ma aha ugu yaraan wuxuu noqon karaa kabiiratan min alkabaair dambiyada aadka uga dambi kamid ku dhacay ama wuxuu noqon karaa kharijin min almilla ama diinta dhaba ka baxaya marka taas waa qabyaaladii iyo qabiilkii haddaan usoo laabto dhinaca kale oo ay su-aashu lahayd oo wadaniyada ah waxaan moodaa dad badan inaysan u muuqanin waxa wadaniyada loo yaqaano oo maanta wadamo badan waa laga isticmaala nationalism waxaasa la isticmaalaa marka in lay ceeb u arkayaan laakiin ceeb ma ay aha ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amaanay muhaajiriintii inay ka tageen dhulkoodii iyo xoolahoodii sababtuna maxay ahayd yabtaquuna ridwaan allah inay dalbayeen ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaantiis oo meel ay ka soo tageen sidoo kale wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala dadka haddaan dhihi lahayn
نفتي ندير أو حولين كتاجة ما إسن صنيعين إلا إن يرمى هني معنا واحد الله ملقي نفط جعلك قفقو قبو بقى الله واحد الله ملقي سبحانه وتعالى وضن كيس جعلك أو قبو مركب وشيء أدوين وضن قفقو جعل هذا لكن هذا دين عحنو استعماله وتو كلا قادير هذا جهل بختي من قبل هبل وقبل ليتا دون هي دو واحد دكتان ملصاصة خبيه لدي عمل بيتجيسة لكن إنه وضن كيس جعل هذا وما عندك دفاع وانا قد لي وانا جس وإلى ليو وثورات كيس خيرات وضن كو إلى شو فساد وكا إلى شو وشيء الله بهاي هاي مركي أي هجرودين صحابتي إنه صلى الله عليه وسلم ويدقنا ين مكة وسكا وضن مكة سكا هان وحخيرات بضان أنا الحين لكن هذا نقفه مياش أقول شيء مرض بوجي عليه مكة مدينة تجين أو هجرودين أو لو قصبي قصب الله قصاري مكة مركي مدينة تجين مدينة واحد هاي مال عذر له قنداحهم بقول ترى توقف كستو تجاي وهجرين شري مركا بدك أتى وقنا ده وحكم لها أبو بكر يا بلال مركا رضي الله عنهما مركا بلال مركي وقندو ميدول مي مركو سو ميرسدو عائشة رضي الله عنها بقى أتمنى تهمين مثل مالن أبيه أبو بكرها بلالنا موليس وهاو ماشي وذجفان لو قندو حبا هيسي مركو سو ميرسدو بلال مركا شعر بقادي وكو أمانة يو ماشو أري كرة عشري ماشو دكانات وده هي على ليلة الشعري هل أبي تنا ليلة أمين مخو بريدونا بواد وحول إدخل وخليل لا بقيد وما لها خبح شيء يواديه يولي لا ماشو مارك دونا سوى كتبوح لي هاي وهل أردنا يوما مياه مجنة وهل يبدو لي شامة وضفير الله برغم مغلا قيسك يقول لي بقول لي ملاز مارك دونا معناها waa loo yaqaan dal tabyo waxa qabtay wadankiisii sidii uu jiclaa iyo marka qofku waa laga rabaa in wadankiisa uu ilaalsho uuna maanta ka ciisho wanaagii dulle wanaagisa uu ilaalsho uuna ku faano du wanaag fiican leeyahay laakiin waxaan dadka ku leedeen way hay wali waxa muddo barnaamij kanina ku gudo jirno bal markaan aanu soo laabta qadar xayisiina internetka wali ba ciwaankeena facebook uu yahay barbarta show iyo wali ba xagga twitter ka aad naga soo xiriir kartiin barbarta show sidoo kale sms ka maqnaan inaan qoraaladina noogu soo diri kartiin way hay dhamaan daawadayaasha meel walba joogan waxay helay cilad farsamo oo hawada ah isla markaana jecelnahay inaan ka raali gelino meel walba naga daawanaysiin barnaamijkeena barbaarta show ayaan ku guda jirnaa isla markaana oo maanta mise barnaamijka caawa uu martin noogu ahaa waa sheekh abdirahmaan xuseen faarax oo ku magacdheer sheekh xadar oo isla markaana qaybtii hore su'aasha intii la socotaan kaga hadalnay qabyaalada iyo wadaninimada mowduuca bilaawgiisina ahayd in lagu dari karo manaahijta waxbarashada dugsiyada hoose dhex iyo sare iyo waliba heerarka jaamacadaha waxaan sidoo kale aan jecelnahay daawadayaasha meel walba joogan in aan sidoo kale u sheegan inay hawada qadadka taleefannada u furan yihiin isla markaana lambarka taleefanka shaashadda aad ka arki kartid barnaamijka naga soo wici kartid balse markaana aanu laabto studiyaha labaad iyo cadiftaax oo aalo barnaamijka ila daadihiya mahadsanid maxamed qoraaladu isku soo daba dhacayaan ilaa iminka haddaan soo qabto qofka ugu horeeyahay waa cabdi maalik abuukar oo ku sugan dalka holland wuxuuna yiri waa muhiim in waxbarashada lagu daraa in waxbarashada lagu daraa qabyaalada iyo wadanimada sababtoo yeelay waxa uu leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradu hadday wadanimada garan lahaayeen inta badan wadankooda dhibaatadu way ka ilaalin lahaayeen wuxuuna yidhi allow yaa naga furdaansho naga fogeeya qabyaalada waa heestii guuleed uu ku luqeynayay isla markaa waxa ku xiga qaasim waxauna isaguna leeyahay in la baraa qof walbaahi dhaqankiisa luuqadiisa iyo diintiisa waa muhiim wadaninimaduna waa qayb muhiima hadduu qofku diintiisa barnayna uu dareensayana wadanimada uu dareemi karaa waxa ku xigta waa zuuzan waxayna tiri soomaalidu inta badan qabyaalad way ku dhaqmaan mana garanayan wadanimadu waxay tahay sababtu maxaa yeele bay tiri waxbarasho la'aanta ayaa keenayso balse haddii dhallinyarada haatan taagan wax la baro inay iyagu wax ka bedeli karaan haddaas oo qabto qof ku xiga waa cabdalla cusmaan oo isaguna ku sugan wadanka sweden waxauna yiri qowmiyad walbo caalamka joogtaahay waxaa la baraa qofka wadankiisa qiimaha uu leeyahay si uu ugu faano balse ummadayada waxaad moodaa buu yiri inay halkaas weli ka dhiman tahay balse haddii laga wacyigeliyay qabyaaladii xumaatada ay leedahay dadku inay wadaninimadooda baran lahaayeen maxamed sida aad shaashadda ka arki kartiin waxaa noo furan qadadka taleefanada aan jecelnaa qof walba oo barnaamijka daawanay inuu markaa fikirkiisa ku wajahan barnaamijka uu nagala qayb qaato iyadoo weliba mowduuca haddaa mar labaad in xasuusino ay tahay caawa ama aan kaga hadleyno mahaboon tahay mise u malaynaysaa fikir ahaan in maadooyinka lagu barto dugsiyada hoose dhex iyo sare dugsiyada soomaaliya in lagu daro manhajka waxbarashada maadooyinka dadku ay yiraahdeen ha lagu daro sida maada ay yiraahdeen qabyaaladaha loogu magac daro maadada qabyaalada iyo maadada wadaninimada aan usoo laabto martida qaaska barnaamijka cabdiraxmaan xuseen faarax oo ku magac dheer sheekh xatar marka laga soo tago fikradaha oo cadiftaax noo soo aruuriyay iyo toddobaadkan dadku noo soo dareen isleedahay dugsiyada hoose dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed ha laga dhigo maadooyinka qabyaaladii iyo wadaninimada ha lagu dhigo bismillahi raxmaani raxiim xaqiiqatan waan dhihi lahaa sababtuna waxay tahay soomaaliya waxaad moodaa inay ka gaartay
حق قبيالدا وح مد ملك صنعه بابي إسي وان دولت كويني ربطن كويني أو حرب كويني مركب عنده لها إن ضد كلا برو غريل كا وح لو إذا سنكره هي قبيالدا سير لو وفق عن كره مانتير رن مد لغور دقور نول بالو أو أي تهاي وح لو برتوا سكول هذا خاص هذا جمع هذا هذا وح بين لو برتوا مثلاً قبيل كما قال الله سبحانه وتعالى اللي تعارفوا وتلاقى المي وحيالها وأنفعوا وحا كميدة إن دادكو إذو قرابة أو قرطقفوا يا قرابة خلعة ويدع على مرارك قارك يقف انتو الوطاق اللي رهدو قرابة كاقبها وحبي رهدو أنا قبيل مرة وقبيل وهران كتاقي بوصل أغين لكن وقصب قبيلك وحيالها حق وقول لي هاي الله سبحانه وتعالى القرآن وقول هاي وأنذر عشيرتك الأغربين سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم وحكس النبي صلى الله عليه وسلم وانا لكل هذا مركا أديب مثلا لبقف ما أنت أرطي هذا حق صور شركته الله وانا كافقيهين مدن قبل بكاتشو الله وانا حق صور شركته أوبا هانته كقرارة كهر رينيسا صح بس قف وين لبرا إن قسان قرب النمذي قف قف وكحي وكقرب سنين كحق بطني هاي ككرنا إنه حق يسليه هاي سدوا كنا دلوا قف بعهنا كبوت مع ضوء من قرابة كلها من زق قرابة كلها هين كقرابة ده هرب مرة سكنا دوا سنين إسا ويكله هرين يا ومعنا استيب استيب وي ما كثاس إن لبرو وحق كله طر لو أدي سدا يا دحلي يا سوى حلو دحلي يا ووين تقعنا قف نسوي قف ووسي حجو وحق كله طر قبيل كأما نصب وترها يا لو أدي سدا حكمت يا جور كوجو بنا يا جور كوجو بنا عنين هذا واحد صدق من شيري لهين وقبيل كشيري له واحد ملك العقودين لكن إلهي سبحانه وتعالى هو كله صاري قف البارين وقعدوا قف كحجة يقف كسي حجة مركو حنيلة دكسيده هو سيد حيلة أول بحر لغو برو سيدو كنا تانا حاجة ودرين نمدنا حاجة ودرين نمدا سيدا لليرد وحصوقر طبعا الشيء وشيء أدل لغو بعهين يحي وفق إنه وضن كيس ده ودرين يضع الحال الحين وح ما أنت داعم أنا ودي عين وفق إنه وضن كدفاعه وح ما أنت كدفاعه عيارته كدفاعه وح دبك ولا أوكيانيا وصو صار وخشقي وضلك مركو يستعجل وضلك بخت ويهي لما أنت وداش من البيت جوجان سيدا نهرو إنكوا شجنا بقدرتك تلفنا ده نوفرا نسأل مركو كان في كردي إن سؤالين إنكوا جنب برنامج كان جعلنا هاي إن الله مركو تلفن كشاشة ده كاركيس سو عدين سلام كان برنامج أت فكر كينا كوا جهان أت كوسو درستان وحقتك تلفون كوكو جرع عبد الله عبد الله وأنا مغشاه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله حقنا كسو عيسى واحد كسو عيا ولا الإسبين بان كسو عيا عبد الله الإسبين نكسو عوا فيلا يا قبيه هو برنامج كعبد الله أنا لسعتي أتك سفي عنه ما مغلو لكن فكرة ذي ذاك الديوان الدوري ويا عبد الله وفي عنده منهج كأن لو قد روح برشدة قبيلك عبد الله أتك أنا قلفتر كا نقول قابن حاجة فرصة ما تجعل هنا ولا بتو حلو عبد الله عبد الله وأنا مغشان في ليا ها وكم مغلا ما دي مغشاد يقول لك سيفي أنا هذا كوم مغلا مركا فكرك كوا جهان هروقل ها أوكي وحن وفي عنده منهج كأن لو قد روح برشدة قبيلك حلو قبي على الدار ها إيه وضمّد كلمة لنا وكلا إنديا وكلا إثيوبيا وكلا والله قد دجا ما فهمت أنت سوق بيلود وكلا دوين بقى وضمّد الجوجا ما فهمت مركا وفي عنده دتكو إني برتان قبيل كهستري سي وحكستي لكن وح حنصر الشيخ أنا شيء جاي إن لوجود دقمو لكن وقت حاضر كان منهج كأنت لوجود دري لها دتكو مركا عذر ك لده قبيا إن لوجود دقمو قبيا لده إيه سومالدو ك عذر كان إيه كب حضو إيا في عن منهج كوقت جالسي لو قدر ما فهمت يقف كستي ونورمال ويهي لكن وقت حاضر كان هذا لو قدر بوق إيا حسي كيني كرتا مركا مركا وحن أوراني لها وآدي آدم وفي عن ته هيج هيستري أو باك جراوند أو بنا قفت دتكم مشو كي مادي قبلكو إن لو جاد آدم وفي عن ته ما فهمتي مركا وحن أوراني لها ووحفي عن بان أوراني لها dallahi isagoo naga soo wacay wadanka Isbain isla markaana fikirkiisu ahaa in marka lagu daro xeerarka waxbarashada manhajta Soomaaliya iyadoo qadadka telefoonada ay farbadan yihiin jecelahan inaan fursadooda siiyo waxa qadka ku jira markaan Saleeman Saleeman waan maqashaa ha magacaaga waa Hayna Kolay laakiin meesha naga soo wacay si Saleeman waxa idin soo wacay Copenhagen Denmark way hay Saleeman ku soo dhawo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka qaybi hore hadda la socotay qaybi hore hadda waxaan ka qabiyalad in lagu soo daro manaahijka Soomaaliya taas xogaa wax macna weyn ee ma keenay sida aniga la tahay waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijka ku soo darno laakiin dadka qaar kood waxay ku andacoonayaan Saleebaano in dadka la baro xumaanta qabiyalada ee leedahay iyo waliba dadka u kala hareen iyo waliba maada ay ugu magac dareen wadaninimada oo aan jecelahay qaybaha dambe barnaamijka inaan ku eegno wadaninimada iyo diintu diintu waxa ay ka qabtaa laakiin ما حد كتير قبيالة دو وح معناه ما سمعنا سدي لقدره هيرك وحبرشده
sababto ah waxa wadaninimada aad iyo aad muhiim u tahay in hadda dhalinta soo kacayso lagu barbaariyo oo wadaninimada iyo wadanka naftirkiisa in la baro manaahijka Soomaaliya intii hadda sanadihii 90-aad ilaa hadda hatta wadankii lama dhigeynin dhulkiisa qof kama yaqaan waxa la bari jiray qaliijka ilaa iyo masaari manaahij hadda wax ku soo baranay hatta hadda anaga naftirkeena ma naqaano hadii waxna ku weydiyo masaxada ay xeebteena leedahay iyo juqraafiyadda wadankeena iyo ahamiyadda wadanka uu leeyahay hatta ma naqaano markii ugu jir waxaan jecelahay martida qaaska barnaamijkeena u soo laabto oo isagu fikir ka duwan qaba sheekh Xatro maal Cabdiraxmaan ama sheekh Cabdiraxmaan salaamaan wuxuu leeyahay macna weyn ma sameeyaysaa qabyaalada in lagu daray heerar wax barashada ee hadii loo dhigo saas waa macquul dadku fiirada way ku duwanaan karaan laakiin waxaan u niri in lagu daro hadaan ogaan lahayn in qabiil dhinac loo adeegsado fiicanna ay jirto dhinac xun oo laga qarran uu leeyahay waxa dhacay ma dhicin marka waxaan leenahay dadka in la baro oo leeyahay qabiilka Ilaahay baa ka dhalay subhanahu wa ta'ala inaad ku faanto dadku maanta waxaan noogu daran waxa ay tahay tafaakhur bayna naas dadku isugu faanayaan oo qof leeyahay idii la kuuran yahay anoo lafta geela badan ka dhashay anaga cid aan ka sareyna waxa maanta qabiil qabiil bursan ay arkayso dadka burburinayo waa isku faan iyo isku wada sheegasho laakiin in laga dhaadacsho leeyahay qabiilka aw dhalatay adu wax gacan kuma adalahay ilaahay baa ka dhalay subhanahu wa ta'ala adu ma la kasbanin waa ilaahay ka dhalay laakiin adu waxa kasbatay waxay tahay wixii adu la timaado cabsi alla iyo xoolad aad kasbatay waxa ka shaqeyso laakiin qabiilkan waxa lagu tala galay hadhaafsiinin waa faham iyadoo waliba qadadka ay farbadeen salaaban kulliba aad u mahsan tahay magaalada muqdisho waxa ku jira dawadayaasha qaar kamida oo qadka telefoon ku jira waana maqashaa abdullah waana maqashaa waxa naga soo wacaysa magaalada muqdisho kulliba qaybii hore barnaamijka waa filaya in la socotay waqti dambana waa inay tahay fikirka ku wajahan barnaamijka abdullah so dalka Soomaaliya karaan kala soo laayo jeeran garatay walaal Cabdullaahi fikirkaagu ku wajahan barnaamijka Cabdullaahi run ahaantii si wad dhigaysanay barnaamijka maanta run waan u dhug lahaa marka waa fiican tahay horta hore dalka Soomaaliya in waxbarashada lagu soo daro sida hadda uu sheekha uu ka dhawaajiyay sababtoo ah wadankeena waxaan la soconaa waxa burburiyay waa qabyaalada marka run ahaantii qabyaalada waxyaabaha burburin karto waxyaabaha soo idil hadii lagu soo daro waxbarashada oo laga falanqeeyo iskoolka waxaa laga yaabaa in wadanka uu dhismo oo aad markaas u balaarto wadankeena dhibaatada marxaladda aan ku jirno aan ka baxno marka qabiilku waa wax marka Soomaalidu ku dhaqanto qabiilka waa wax wanaagsan laakiin qabyaalada ayaa daran wadankan waxa burburiyay waa qabyaalada marka run ahaantii aadan ii taageersanahay barnaamijkiina maanta dhammaan dhegeysanayay in qabyaalada lagu soo daro sidaan la soconno waxbarashada dalka Soomaaliya aadan aan u taageersanahay marka haddii aan ahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya walaal Abdullahi kaas waxa Abdullahi naga soo magaalada Muqdisho waxa ka horeeyay Saleeban oo isagu markaa fikir ka duwan hayay iyo waliba macalin Sheikh Xadran jecel inaan u soo laabto waxa sidoo kale aan sida horan kugu balan qaadnay jiray todobaadkan waraaqo fara badan oo xagga email-ki Facebook-ki Twitter-ki BlackBerry aad naga soo dirteen isla markaana aan ka soo qaadanay ku aan isleenahay waa kuwa barnaamijka markaa waqtiga aanu uga faa'iideyn karno dadweynaha waxa badan barnaamijka dhinacaas noo qaabilsan Abdiftah Faisal Hussein Mahsan Maxamed hadaan ku bilaabo xagga email-ada halkan waa Safiye Maxamed oo yidhi ku nool dalka Sweden tir waa muhiim in la barta hay qabyaalada iyo xumaatada ay leedahay waliba ma hanbay tir in la barta qabyaalada balse xumaatada ay leedahay in dadka lagu wacyi geliyo lana baraa caruurta markay yar yihiin wadanimada waxay tahayna lagu beeraahay inta ay yar yihiin si ay markay tir markay weynadaan iyagu uga badbaadaan aan waxa ku xigaahi waa Najma Ciise oo yidhi ku sugan dalka Sweden yidhi waxay tiri waa muhiim waa mowduuc muhiim in umada Soomaaliyeed laga wacyi geliyo qabyaalada lana baraa wadanimada waxay tahay aan aalada BBM ka hadaan eego iyaduna waa milyoon waxaana tiri qabyaaladu waa waxa cudur dasiis ay ku tilmaamtay waana waxa umada Soomaaliyeed kala burburiyay tiri hadii laga wacyi gelin lahaana inay umadu haatan isku xisbadalka iman lahaa waxa ku xigaahi waa Cabdi Aadan Jaamac wuxuuna yiri waa suurtagal in la dhiga qabyaalada lagana umadana laga wacyi geliyo wadanimadan wax lagu baraa maxay yeelay qoomiyad walba ay wax badbaadi waa dhalinyaradeeda dhalinyarada hadii haatan wax laga wacyi geliyana mustaqbalku isbedeli doona maxamed taa feesul sanes la markaana fikrada ay kaliga dhisan barnaamijka alaaba aan jecelnahay inaan ku soo qaadano qadadka taleefannada intaan u laaban waxaan jecelahay mar lamaad inaan u laabto martida qaaska caawa barnaamijka shaqo hadar marka laga soo tago qadadkii iyo fikradaha iyo waliba xagga muqaalada ii sheeg maqalka aanu maqalnay iyo waraaqahan la soo diray marka laga soo tago yeeta inay hirgeliyaan
إن ما دوين كان لوجو دارو ما نهيش تام ما حدد كسياسة دكجرا ما بلش دا ما وداد دا ما صحافة الصومال دا سؤالها أوجو فربنا وحنا قلنا سيئة فعل كان إني قاضان هديب اللو بهاي وارين سؤال مهم وهرين ما خد دران ليه واحد مهم هرت إن لوجا دا واحد واحد معنا يا معيها إن قفدت قبيلة سوف فانا أما إذا خد لنا واحد معنا يا مع نبي صلى الله عليه وسلم وشجع سدح شيء إن كم ذيهن من أفعال الجاهلية وحدك الجاهلية والدين لا أنت إسرائيل جرين كوه وخد النبي صلى الله عليه وسلم إن نصف كله سخد روا أضحك سقع عيان هيف البطة هذا ونقول لي تان والله خفي عن لما رمروا هنا وحين صلى الله عليه وسلم إن أضحك أي حدا خراب دونان يقبض ما أنتوا أحد إن أي ميت خد البرارتان مركب هذا الشيء شيء لما أنا يا مهنا وصعون دونا أما يا هرجلين يا قف كستالة وكله دور كل مجتمع بالله يا رب كون وحكم معنا علماء علماء قريب بدهم بيخلوا هنجرين أرنتان إنك سوي كل في ردو وناين وعلماء هذا أصهر ما ترقي يعني إنسان جود بدهم خبيحين لكن ما أنت أجرين علماء فرابا دن وأرنا كشقيين إسا وحنا كقابته وحنا كقابنا يا waxa ka toola garaba inay dadka idaacadaha ka shaqeeya joornaalada qaybtooda ka qaataan ee nin sheekh aha ahaan nin gabya ah aan filay marro dhintay dhijin afshir nuur salaam shabaal la laan xaristo baa wuxu dhahay ee markuu ka hadlay diin ahaan inay soo sheegan shay fiican ahayn inaad qofna qof liido qofka tan u dhaho ana ka fiican u dhahay nin ilaahay meed garab dhigo gaasir baa tahay gabadhaadu gurmanay gaayray yelkiis gubanimo xaqiiqo ah waa garasho tawxiid maana diinta qof inuu gub noqdo waxay ku noqdo inuu diinta leeyahay diin ku fiican yahay ha marka wax leeyahay ee gubanimo xaqiiqo ah waa garasho tawxiid wixii naar ku geedba lagu gubanay qof wixii naar ku tabadan gum ku noqonaya maana waxa weeye qof inaad ku fadhiisid diinta diin laantana uu hoos ku noqonayo laakiin in laga dhigo ka dadka dilay dadka inuu fiican yahay midka dadka dhacay inuu waa sax xaq yahay waa dadka wax naga kaaraday kamid tahay ee yaa hirgelinaya xaqiiqatan waxa marad ku cilinaya dadka ugu muhiimsan inay qayb ka qaataan oo hirgeliyaan waa culimada oo meel kasta ay maalin kasta ay sheegan ay tahay waxa aday u istaagaan ay dhamaan doonaan insha Allah hadii aad beedmo marka laga soo tago xagga marka hirgelinta waa tilmaamta culimada oo kale iyo saxaafada Soomaalida iyo dadweynaha marka ay ka qayb qaataan dad fara badan ayaa wixii aaminsan yihiin qaababka loo fiiriyo hadii maado laga dhigayo ma waxa noqonaysa maado marka ku ekaato kaliya xumaanteeda in la sheego oo dadkii laga wacyi galiyo mas maado waxa ahaanaysa ku ekaan doonta waa su'aalaha na soo gaaray inay marka dadkii u fahmaan qaab aan ahayn xumaanteeda iyo dhibaatadeeda laakiin qaabab kale because waxay ku leeyeen qofka Soomaaliga waxay dadkii ku qiimeeyaan lahjadiisa qofka marka uu hadlo gobolku keymid baa lagu qabanayaa waxa lagu qabanayaa way ku leeyeen hadalkiisa waxa laga yaabaa dadkii inay qiyaasaan qofkii qabiilka u dhashay marka sidee ba ku dhacaysaa dadku wax baraya laftirkooda waa su'aal xudda nasabku jiray nabi sallallahu alayhi wasallam laftir nasabku ka hadlay dadka nasabku baray jiray nin saxaabada kamid ahaa weydiiyey nasabkiisa nabi sallallahu alayhi wasallam uu sheegay in hebeel baa tahay reer baa gashaa ku dhahay ee qabiilkana sida ay tahay wanaagu u baray sallallahu alayhi wasallam uu sheegay ee umar waxa kamid inuu dhahay ta'allamul ansaba ma tasinu biha arhamukum umar bin khattab radiyallahu anhu wuxuu leeyahay barta nasabka qabiilka waxaad ku xiriirsan qaraabadiina aadna ku barataan waxa dumarka aad guursaysan xalaal iyo xaraam wax idin ka ah sidoo kale diwaanka Umar uu sameeyay bal tusaale ahaan macnaha si loogu noolaanayaa ay weydiis diwaanka Umar uu sameeyay ciidamadiisa wuxuu ku qornaa qabiil inta asmaha sare la qoro magaciisa qabiilka la qoray si loogu garto ha marka isku garasho waa loo isticmaalayaa waxa loo isticmaalayaa kalaato in laga digo leeyahdo marka ninka aad garatid macnaheedu ma aha reebal buu yahay ina britaan wadi diwaanka ku qortay walidiyada reebal baqta taas in looga digo nabi sallallahu alayhi wasallam u dhahay qof way ka tagayaan dadku inay qabiilada isugu faanaan hadii kale ilaahay ay doorsho way ka liidanayaan marka qofku intaas ku bararagsanaado inuu san dadka ugu faarinin oo uu ogaado inay tahay shay la isku barto oo dadku isku garanayaan maanta wadamada ee horumarka sheegta waxay sameeyaan way ka tageen qabiilkii si wanaagsan ee waxay sameeyaan kala soocin taasna waxay dhashay in la kala garo waayo xalaal iyo xaraama in guurkii dhumay in dadka la garo waayo qaraabo la ah wixii way ka dhumeen marka ayuu horumar bay dhahayaan sameeya laakiin horumarkooda ma horumar noob ah dad diin la anagana diintana waxayna faraysaa inaan nasabka ilaalino oo dhaxal ha ahaato guur ha ahaato qaraabo kale ta ahaato inaan isugu xirnaan la inaan ilaalino ayuu laakiin taa way ka gudbeen oo xad ka dhameystireenba way hay dawadayaal weli waxaan ku gudbin jiraa barnaamijkeena barbaarta show qaybii hore intii la socotana aanu kaga hadalnay sida qof walba uu arko in lagu soo diro manhajta waxbarashada Soomaaliya dugsiyada hoose dhexe iyo sare ilaa ay heerarka jaamacadeed maadooyin marka dadweynaha ugu magac dareen maadada qabyaalada oo marka bulshada Soomaaliyeed lagu talagalay in xumaanteeda laga wacyigeliyo iyo waliba maadada ugu magac dareen wadaninimada oo marka tilmaameen dadka Soomaaliyeed inta muwaadiniinta inay yaryihiin qalaad aan jecelahay qaybaha dambe inaan kaga hadalno wadaninimada iyo waliba diintu waxay ka leedahay balse markaana sidaan horan kugu ballan qaadan xagga qadadka taleefannada waxa qadka ku jira aadan oo noga soo wacay magaalada Manchester. Aadan waan maqashaa. Si fiican baan idin maqlaa. Aadan kullayba qaybi hore waan rajaynayaa in la socoto ama waa filaya fikirkaaga ku wajahan barnaamijka Aadan.
سفعن بان ولا سعودي هرتا إن يرب الأنكوسي درسنا واحد ماشي كويسان هدي ليراهدو مادو ليراهدو تابيل ككه اللي سألو صادرو منهجكي أنا في كده دو وحان قضاء إني تاي سيليو لبون بونيي أو لويني أو دكي لوسي شرحي وحاك إيالو ناكسن إن حوان تيسي إيا بباطد إيا هلاك إيا قحرك إيا مشكلة دان ونبضي إيا قران شبكة وصول كحضوشحن إيا كلاقوغو أن ونبضي داتكي وبدكي يريانا الله بارو إنت ندو ووين مالاها قبيل كيوان بكوغة هيرنا وحدنا لقوغة تكتيرا كرا كوا يريار إن لا يسكود دايا إن بل لاد جرانسيو إبك إيا قحرك أوليها قبيل كتاسوا عمين مدى كالا وحا نارت دي مسؤوليات بان نقوغة دا سارن لبدينا ماشي تشوك تاانيغا إيا إنت الصومالي أخور بان باكا سارن بالكا وحكا صورا بركا إنا أنو وحي قبصنو أو آن إسكود تشرنو أو آن نراهنو آن وحا سمينو aya igala wanaagsan inaan raaxno ma wanaagsan tahay in lagu daro ya ku daraya manhajka ya manhajka noo dejinaya UNICEF iyo UNESCO noo dejinaya oo ujeedada meeshaas adoo ku meeshaas adoo jooga aadam inkastoo aad fikrad wanaagsan aad sheegtay laakiin farqiga u dhaxay qabiilkii qabiiladana filay qabiil hor in la socotay oo qabiilku uu sadibka aheen qabiiladu ay dibka tahay waxa tilmaamtay hadii lagu daro manhajta Soomaalida inay noqonayso wax la sii bunbuniyay sidoo kale waxa tilmaamtay dadka sidaad ama aad sheegtay dadka dacda weyn inaan xoog la saarin oo dhalinyarada soo kobcaysa xoog la saaro si marka dhalinyarada xoog loo saaro hadii aad u aragtay manhajta inaan lagu darin wada kale oo dhalinyarada lagu bari karo xumaanta qabiilada miy jirtaa aadam aruux arta si wanaagsan ku waa maqlo codkaagu googo ayaa loo jeedin iskilaad xagga farsamada inay tahay anigu ee fikradan qaba waxa weeye hal la baro kuwa yar yar ee soo korayo oo waliba hadda nasiib darada wax u jirta ayna wax barashada haysanin waxay ku korayaan ay tahay qabqablay waa fahamnay aadam waa filaya hadda inay qashin aadam waa maqashaa سفي عم بقى أفهم ناي فكر كأجو أنا كسنة أهين دل يرد يرير حوج الله صاروا لكن ما دام أتري منا هيج تيا لجو دارين سدأ بقى دل يرد يرير كلا باري كرا أما ودوين كلا باري كرا حمان تقبل على ده نلا هرت سدأ أتل مامتي من أنا وحوي يا الله سمين من ماد اللي يره هذا قبيل ك يعني ما ذكره أو ما ذكره هو لكن حمان تزيد وقت اسمه يا ذكر الله يصدق والدنيا دي قومية جاح aadiyado ma san tahay kan suuxa aadam oo isaga noo soo wacay manchester isla markaana qadadka taleefannada ay runahaanti farbadan yihiin waxaan jecelahay qadkan intaan aanu gudbin waraaqaha runahaanti todobaadkan ay farbadan yihiin ayagana aan xasuusto aan sidoo kale na xasuusto barnaamijka martida qaaska waxa sidoo kale naga xasuusina qadadka taleefannada inkastoo aad dadashayeen balse qofka markuu na soo wacay tv ga inuu ka fogaado si marka codkiisu fasaxa u maqalna waxa qadka imeyka ku jira abdi abdi waa maqashaa halo abdi halo السلام عليكم عبدي هلو شان فيليا وكهم هاي runahaanti daawadayaasha oo farabadan aan jecelnahay fursadooda inaan si siino barnaamijkan ka wada faa'iideysano mar walba waxaan naga xusuusina marka barnaamijka soo wacdi fadlan inaan ka fogaatid aalad aad naga daawanaysid ama internet ka si marka codkaagu oo fasiixa aanu maqalno bal markaan aan soo laabto macallin Sheikh Sheikh Cabdiraxmaan waxa u moodaa inuu sheegay fikir wanaagsan oo ahayd hal laga dhaafa magaca laakiin uu aaminsan yahay waxyaabaha lagu soo qaadanay inay isku mid ahaadaan mislada marka magaca maadada qabyaalada hal laga dhaafa oo magac kale loo bixiyo ma ku raacsanta waa quraacsan oo waa farsamo farsamo farsamada marka qofka uu shaqamanayo la rabo inuu qurxiyo dadka maadada qoraya ayaa la rabaa inay magac kale u baxshaan Soomaaligu waxa leedahay waa mirgihooda meel u jiidma waa la jiidi kara ana waxaan rabnaa in message ka la gudbiyo ama fariinta la gudbiyo oo dadka loo gudbiyo laakiin seer la gudbinaya waa arin farsamo waa kuma ku raacsan arintaas magac aan qaawan leeyahay laga saaro waan qabyaaladii qabiil loogu wiciin laakiin si xataa nasab loo baxsho wax kale loo baxsho wadalo maaha loo sameeytaas waa farsamo qaybti wadannimada aan noo soo hartay maadadaas iyo diintu waxay ka qabto bal markaan qadadka intaan u laabanin waa xagga waraaqi iyo waxaan soo dirteen sanid maxamed aan hadan soo qabto qof ku xigaahi waa faarax abshir waxa uu leeyahay faarax waa muhiim ka wax badan way ka bedeli kartaa hadii iskuulaadka hoose laga soo bilaabo waxa yeelay waxa uu yiri umada Soomaaliyeed dhalinyarada 20 sano ugu dambeysay waxa dilay buu yiri wadaninimadu waxay tahay ismaysan dareemin in isla markaa waxa ku xigtay ismahan Cali iyaduna waxay tiri qofka wadankiisa joogaahi laga yaabaa inuu wadankiisa wax badan ka sheegi karin balse uu caalamku wax badan ka sheegi karo maxay yeelay manaajista loo dhigaa ayaa waxay tahay waxyaabo arrimo kale la xiriiro balse wadaninimada iyo gudaha wadankooda inta badan looga hadlin waa maxamed karaam oo isaguna ku sugan dalka Holland waxuuna yiri umaleyn maayo wax muhiim ah inay keenayseen umada Soomaaliyeed iskuulaadka ay loogu daro qabyaalada balse siyaabo kale looga wacyigeliyo yiri laakiin muhiimadda waxay tahay yiri wadaninimada in lagu daro maadooyinka xasaasiga ama qasabka in wardaygu dhigto waa muhiim buu yiri
محايله وحير دتك سوماليه دانا هي حقا ودنيمدا اد بين او ليدنا محمد aad iyo aad umaasan taa Cabdi Fattaax iyo qadadka taleefannada ee farabadan yihiin balse qadadka intaan u laaban waa Sheikh Hatro oo isugu studio ay la fadhiya iyo qaybta labaad ee barnaamijkan ku eedeyno maadada wadaninimada maxay sidintu ka qabtaa manhajta waxbarashada Soomaali in lagu daro maadada lagu magacdaro wadaninimo oo dadka Soomaalida lagu baro muhiimada ay leedahay in dalka iyo dadka la difaaco ama wadanka la jeclaado xagga wadaninimada xagga wadaninimada inaan horan wax ka taabanay waan u maleynayaa waa arrin aad muhiim u ah qofku meesha uu ku dhashay ama uu joogo wax Ilaahay subhanahu ta'ala qofka uu ku abuuray dabiiciyan ku jirtaba inuu meesha uu ku koray oo ku soo ceyshay oo meelaha ka jecel yahay waan sheegnay markii saxaabadii radiyallahu anhum ay hijroodeen oo ay Madiina aadeen ee Nabiga sallallahu alayhi wasallam wixii dal tabiyo ku dhacaysay dulka u jeclaayeen Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay xadiis macnihiisu aha marka soo la hadlay markay waan ku jeclahay magaalo ka fiican ma jirto meel kale ma degeen إلا ضدك يا ضدك يا كاساري أنا ضدك يا حوئك يا كاساري ما هني ملك هذا ما أنا آدين سيدو كان النبي صلى الله عليه وسلم مركب سواق له أيوه ومدينة إيمان أيوه أنا في المال يروح ليه النبي صلى الله عليه وسلم دوم مركب سفر كسواق له أيوه مركب مدينة وتشيله ده بدأ وصاري وبوسين شري وحب سو وشري ها فرحت ما خلاص يروح ليه ابن حجر عسقلاني كتاب فتح الباري وكل ليه هاي حديث كان دليل وحوية هاي مدينة فضل جيدة هي مشروع شرعي أهم طيب قف وضن كسجعلان كرو وضنيد ويران كرو marka waa wax diinta ku jira qof inuu wadaniyada yaran karo wadankiisana jeclaanayo ilaahay subhanahu wa ta'ala wataan dhahayna wuxuu ku amaray muhaajirintii inay ka tageen dhulkoodi iyo xoolahoodi ilaahay subhanahu wa ta'ala qof marka dhulkaas inuu jeclaado waa wax alla ku abuuray oo qofna saari karin soo wanaagsan waxa marka laga soo tago fikrada guud waraaqaha soo gaar ama si dadka qaar kood su'aalaha ugu badan ee toddobaadkan waxa kamid ahaa waxay tilmaamaan dadka Soomaalida inay istaan wadaniyiinta ku badnayn ama dadka muwaadiniinta ama qof wadaniya sida uu tilmaamayno dalka iyo dadnimada ay dhabta ka tahay marka inta laga soo tago ma isleedahay qofka markii la yiraado wadaniyaal ma aha Soomaalidu miyaa u badan wadani la'aan xaqiiqatan wax iska cad baa jira oo la yiraahdo waa su'aal madonto maanta way cadahay dhulkii dad Soomaali ay lahaayeen sida loo burburshay waxa burburiyayna waa gacanta Soomaaliyeed marka in qof wadan u sanahay iska cadahay waxa arki kartaa wadamada kale to in qofku xataa qashin lugu in ku tuuro soo galeen meesha aanu kaana inta burqad aan burburineyno si wanaagsan maxaa keenay malama barinin dadna la bari lahaa waxa sama dhaceen marka waxaan dareenayaa waa run wadaniyiin ama manin ama u badnin ama uma badnin marka laga soo tago uma badnin in kastoo dad farabadan yiraahdeen uma badnin wadaniyiinta Soomaalidu marka ma tahay manaahijta weli ba qasatu waxbarashada wadaninimada in maadada aydana si xoog loogu daro ما دراسي وحن فيلا حتى يقبل هذا الله يهرمشه وأيضا ذكر الله بره بدكي تدلكي ببر الله صار يسفه إلا ما تدلكي وابر بورني حقيقة دمبي الله جلنا دمبي يار معه بدكو حتى قفوا إنه وح أسقوا لي هو ببرشو وح كده دمبي بدن وح وما لا لا ضاي إنه عكت ماري وتشوف شو مركا حقيقة ديبدوس كنا قيبي كقاعدنا يسا كدنا بقى اللي بربورنا قيبي كقاعدنا يسا بس كإلا برا ودنا يدا يوضن حقه وح يقول لي هاي قدن حقه بقول لي هاي حقي سنة وح كم ده إن عدو كده دفاع ده إن الحمام ده كإلا لسه تصل عهان الدين هان ده والله بنو وضن هو الدفاع وواحد جرا ما كأحكام الجهات خلاها هذا اليوم هدي دول كمسلمين تطلع كم ده عدو سواق له قف كسوق مسلم واجي وح كأنه دفاع أقعه أو دجالك نفس الجيو، مركم حاد موضع يوم جهاد الحين إنه دسال على جربا إنه صن دودد تريبا على جربا إنه وصل فساد لا إمام على جربا وصل فساد كل عقمنا إنه تك توجو يزين يحمامنا وكيل عشان على جربا مركم حقا وضن هو لي حق وين وين وفهمي رانتين ودرامي يا دوداش من البيجوجان إن السدو كله فكر كشيخ حضر وناشر هاي إسكع هاي قدرتك تلفون هذا يرجع لها مرة بعدين فرصة سيو بل سأنت أنا قدرتك ولا بنين وحنجع لها السدو كله دتك مركا يجو وقت بدن جلي إن وراقنا نصو درانا بس وقت بدن أفرست إن بلاك بريجي تويتر كا وأن رانت أيضا عن أنه فكرة دهودي كوي يقولون أحسن برنامج كا أيان ولا بني عاد يفتح mahsan maxamed ah hadda soo qabta xagga BBM ka waa daaqalul waxayna tiri hadii umada Soomaaliyeed iyo kuwana la daada markaan yareyn la bar laha qiimaha wadaniyadu leedahay waxay tiri dhibaatoodu haatan way ka yaraan leed sida ay tahay aniga ahaanba waxay tiri layma barin wadankayga qiimaha u leeyahay balse markaan caqliyeysto waa waxaan maqlay aan anigu aan bartay tiri xagga emailada hadaan u laabto waa xasan maxamuud isagoo ku sugan dalka Saudi Arabia waxauna yiri umada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyaa qabyaaladu waa muhiim balse waxaa kasii muhiimsan dadka iskuulaadka haysta ama dadka goobaha maamulada haya inay wadaninimada dadka dareensiyaan mar ahaan buu yiri inay ummada si kala fufugeeyaan ummada sidii horumarkeeda loo gaari lahaa iyadoo wadaninimada la adeegsanayo in la baraa xagga Facebook hadaan u soo laabto
ومحمد محمود يسقون وحولي هاي ومدى الصوماليات هدي وهر لبر لها أم وهر وعيقين لبلاب لها حق ودنين مدى لبعتدوها تنوي خيران لسيدة يتام محمد way hay aad iftaaxay u hakaas waxa sidoo kale naga xusuusan todobaadka soo socda hadii ee beedmo inkastoo aan qadarinno fikradaha kale gudisan ee daawadayaasha meel walba joogan ee marka rabaan in barnaamij laga sameeyo hadoon barnaamijka todobaadka soo socda hadii ee beedmo aan jecelnahay inaan ku soo qaadano barnaamijkeena barbaarta show ayaa wuxuu noqon doonaa maxaa keenay heerarka waxbarashada ee jaamacadaha dugsiyada iyo waliba meelaha kale gudisan wax lagu barto inay gabdhaha Soomaaliyeed kaga badan yihiin wiilasha Soomaaliyeed waa su'aal in farbadan ugu soo laabanayso aan jecelnahay todobaadka soo socda ee barnaamijkeena barbaarta show inaan ku soo qaadano sababaha ama waxyaabaha keenay kara in gabdhaha Soomaaliyeed heerarka waxbarashada ku jira ay hadda ka tira badan yihiin wiilasha Soomaalida ee waxbarta marka dib loo eegana waaga hore ay wiilasha ku badnaa jireen heerarka waxbarashada ee dugsiyada sare iyo waliba jaamacadaha waa barnaamijka todobaadka soo socda hadii ay beedmo qaybi ugu dambeeyay barnaamijkan ku jirnaa iyo waliba qadka ugu dambeeyay ee caawa barnaamijka nasiibka u yeeshay kadibna waxaan u soo laabanayaa Sheikh Xadro bal markaan qadka xiga halaw salaam aleekum halaw salaam aleekum halaw ولا لواكم مقلنا منا مغشا حاج على قد كاسينا أوصول لابتو قد كأوجود دمبين ونقد دون إن شاء الله مركا أوصول لابنا بالمركا أوصول لابتو قيبا أوجود دمبين يولي مرتدى غاس كبرنامج كشيق حاترو مركا فريمه مركا لقصو تقددوين هاي نوصو ديران يولي بحيرك أي مهم تاين وحبر شد لقود در ما دوين كان أو يولي بقات المامتو ودن مدى إن لهور مريا فرينت جود عاو برامج قاعد ديري سمحت فرينت وحن ربينا كي هو روحر كوكبو قف وضن كأنو ilaaliyo waxa ka horay inuu jeclaado nabi sallallahu alayhi wasallam markuu arkay saxaabada inay jeclaayeen maka oo maka uu si qalbi u jitamahayo ayuu wuxuu dhahay allahumma habib ilana madinata allahumma ilana jeclaysi ka xubina maka taa shada jacaylka maka u ahayna maka daran si dadka loo qalbiga loo girsho oo ilaahay subhanahu wa ta'ala jeclaysi meesha ay degeen oo ay tahay inay degelaan waa madina marka magaalo kasta ale qof uu ku nool yahay oo laga rabo inuu xaqiiqadana ka soo baxo xaqiisana ka helo horta koowa inuu jeclaado markuu jeclaadana xumaantana uu ka ilaalinaya wanaagidana uu ku shaqeynaya sida uu nin gabi u dhahayay waxaan rida aan ku leeyahay kale laatin oo isha wax jecelay xamaan kasta way qarisa macnaa waxaan ma ku muuqanayso xamaantaasi hadaan farinteeda u gudbo laba sheeban caawa ka hadalnay oo ahayd midna ay ahayd qabyaalada midna ay wadanka ku daniyada ay ahayd xaqiiqatan labada shayna waa laba shay oo gaar nagu aadan Soomaaliland bar madow nagu noqotay waxa leena bartaas madow iska saarno si aan isaga saarnaa dad muslimiin ahna diinteena u laaban si fiican diintan waxayna faraysaa inaan qofku qofna ka fadli badnayn ilaa bitaqwallaahi hadaa bitaqwallaahi haysatidna qofna ma xumaynaysid allah ka cabsada haysatana qofna ma xumaynaysid marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha naga dhigo kuwa ilaahay darti isku jeclaada oo ilaahay darti isku xiriiriya nabi sallallahu alayhi wasallam ku dhahayay dadka muslimiinta midla mu'miniina fi tarahumihim wa tawaduhi wa ta'adufihim kama thala jasada kama qala qofka dadka muslimka ah isugu naxariistaan oo isugu dhimrinayaan waxay la mid yihiin jir kaligiisa oo hadii hal xiniin ka xanuunsato kulli xanuunta wada dareemayo sida darada waxaan leenahay aan noqono dad hal jir kali ah oo dhibkoona wada dhibo wanaaguna waa farax galsho ayaad ku soo gabagabeynaysaa waa yahay qadka aan jecelahay barnaamijka uu ugu dambeeyay ee marka nasiibku u yeeshay halaw salaam aleykum aleykum salaam walaal magacaagii meesha naga soo wacay si fadlan walaal magacaagu maxamed aadan weeye waxaan ka soo wacay Australia maxamed aadan Australia naga soo wacay waa filay qaybi hore maxamed ina la socotay fikirka ku wajahan barnaamijka walaal barnaamijka wajahay ku jiraan wuxuu yahay arinta horta waa arin aad iyo aad loogu baahnaa mar walba in lagu soo daro sababta waxay tahay marka aad meelaha fadhi ku duriyada meelaha la isugu yimaayo waxa laga sheekeynaya wax la dhahayo qabiil un baa laga sheekeynaya meelahan waa san wax u horumarin lahayn ama san wax u qabsan lahayn adduunyada san oran lahayn ku sheekaysan lahayn maanta dhan waxaan leenahay ninkii ribaalkii sidaan ahaa kii kaloo sidaan ahaa kii kaloo sidaan ahaa marka waxaan hadda marka hore ku baraarugsan lahayn oo wacdinaan maskaxaan uga dhisnaan lahayn an waxaan aaminsanaa inaan kuwa baraarug uga sheekeynan meelaha xun ama meelaha soo kaleeto wax macnaha xun aan u arkeen waa fahmay maxamed aadan oo isagu wuxuu ahaa naga soo wacay Australia isla markaana ah qofkii ugu dambeeyay caawa barnaamijka fursad u yeeshay waxaan soo gaarnay gabagabadii goonaanadkii balse waxaan jeclaa hal eray inaan siiyo Sheikh Xadro halka eray ugu dambeeyay weli waqtigu iga dhumaaday halka eray ugu dambeeyay halka eray waxaan leenahay Ilaahay subxanahu wa ta'ala naga dhigo kuwa diinta ku dhaqma xumaantana ka dheeraada aad iyo aad oo maasan tahay waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo goonaanadkii barnaamijkeena barbaarta show oo aan la socoteen qaybii hore barnaamijkeena ku soo qaadanay maadooyinka qabyaalada iyo wadaninimada ma tahay maadooyin lagu soo dari karo heerarka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo waliba heerarka jaamacadeed ee gudaha dalka hooyo Soomaaliya isla markaana fikradaha ay kala gudbinayeen hadduu barnaamijka ku dhaafana waxaad ka daawan kartaa websitekeena oo ah www.tvuniversal.net isla markaana aad barnaamijkii fikradiina sidoo kale aad xagga emailkeena facebookkeena twitterka iyo waliba xagga blackberryga aad nagu soo diri kartiin waxaa sidoo kale naga xusuusan
سنة هدي أبيض مو برنامج كان تطبيقات كسوة السعودة أو أهمال لما سبتية وحانو كسوة قادة دورنا محا كيانا هيرك واح برشيد الدوكسية دا سرقي ولي بجامعة دها مركا لفيرية الصومالي يقوده هيدا اي ولي بدي بدا ان بدنا اي بطين سنة دي اقودن بيه حابلها اما سيه هاوينك الصوماليات اما قبلها الصوماليات اي واح برشيد كو بطان حالك وايقو هوري كو بدنايين حق الصوماليات اما ويلش الصوماليات waxaa garna gabi gabadhii barnaamijka oo aan runahantii jecelahay inaan u mahadceliyo martida qaaska barnaamijka Cabdiraxmaan Xuseen Faarax oo ku magacaabay Dhar Sheekh Xadir oo isagu caa waqtigiisana siiyay iyo waliba xagga barnaamijka oo aalab u ila daadihiyo Cabdiftaax Faisal Xuseen oo isagu xagga fikradiina ku saabsan barnaamijka noogu soo qaatay waxa xagga farsamada caa barnaamijka si hagar la aaneeda nooga saaciday waa Aadan AJ iyo waliba Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibaay oo igu markaa xagga farsamada hayay xagga sidoo kale daadinta waxa Cabdiftaax la daadihinay anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf waa baahda barnaamijka Barbaarta Show isku duuman oo kaga tagaya sida ayo nabadgelyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومركل أي بهذا برنامج كبرباتشة هذا محو يا برنامج كبرباتشة برباتشة هو برنامج تدوبات كي ومعلمه البوس التي عبارة سجال كفيل مكس وقال حلقة مجال لندن هذا محل وجهل برباتشة برنامج كنا تدوبات له برباتشة يا واحد كسر قاعد النام وضعية كل كديسترو إسلام مركل قصية نلاش دلني رد الصومالية مول البيجوج عندنا تعلم هذا حق يبالغ على حرير كرا برنامج كبرباتشة لما نفكر ذي نكو وجهن برنامج كبرباتشة يا واحد نجلس وحرير كرتان حق إنترنت ك أولي بعنوان كنا فيسبوك وياي بربارت شو؟ أي أولي بحق تويتر كأنا جلس وحرير كرتين. بربارت شو؟ سيدوك على إسماعيل كم قنينا القرآن الذي نوجس ودري كرتين إيميل كعنوان كيسي هاي. بربارت tvuniversal.net. لانك كلام مركب برنامج كداونا يسيدو حنا جلس وحرير كرتان بلاك بريغ أو بين نمبر كيسي هاي. 2771FB4. أدي وبرنامج كود عفنا وحسيدوك على برنامج كده بقى داون كتاب سادة كلي قد السنة كلا. بربارت.com. أي أولي بتفيونيفرسال.net. savvyfilms.com.